maanta oo aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed marxalad ay ku jirto roobtuug oo jiilaal lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay maalin walba alla baryayaan, oo aad ogtihiin mataqaanaa inay dadka reer baadiyaha ama reer guuraagu ay u baahan yihiin in la gacan qabto, allabarigana mataqaanaa si dhab ah loogu gacan siiyo laguna tirtirsiiyo si ay arrintaas rabbigood ay u baryaan. In maanta inta dalal kale la tago oo dalka Soomaaliya aan ahayn, in maanta mataqaanaa niyad jab shacabka Soomaaliyeed lagu rido aad iyo aad aan uga xunnahay. Runtii arrinkaasna waxaa waaye waa mid aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan dibad iyo gudaba ha ka digtoonaadaano, maxaa yeelay maanta ummadda Soomaaliyeed libinteedii inay soo ceshatay rabtaa qiimihii ay caalamka ku lahayd. Markaan shirkaas aan intaas ka iraahdo, waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay in qarbudaad iyo qaraxyo iyo dhiigga Soomaaliyeed oo la daadiyo inay argagixisadu ku howlaneed, isla markaasna ay damcinayaan dad inay dalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay ku wiiqaan. Taas runtii aad iyo aad aan horay uga hadalnay, aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa mataqaanaa ahlucal xalwal cadiga ah iyo kuwa maanta mataqaanaa professionalka ah ama kuwa mataqaanaa nolol maalmeedka la xarbinaya, inay arrintii ka jawaabeen, ayna fahmeen waxa lala damacsan yahay, ayna baaqeenii aan jeedinay oo ahaa in arrinta la dejiyo midnimada shacabka Soomaaliyeedna la adkeeyo, dowladda Soomaaliya iyo shacabkuna ay wada shaqayn yeeshaan sida ay uga jawaabeen, aad iyo aadaan iyadana uga mahad celinaynaa. Runtii arrintaasna waxaan rabnaa inaan qayb libaax ka qaadanno oo shacabka haddii dhibaato ay lasoo diristo annii ay u suurta geli weydo sida ugu degdegta badan inay dowladooda u helaan oo ama ay mataqaanaa ay dhibka soo gaaray cid ay mataqaanaa u sheegtaan, haddii ay degdeg u waayaan ay u soo gaari waayaan, waxaan diyaar u nahay maadaama aan annagu siyaasadda ka shaqayno howl kaloon leenahay aysan jirin, inaan meelaha ay u baahan yihiin inaan gacan ku siigno oon dhibka la qaybsanno, oo hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed oo dhibaatadaasu soo gaarta aan lana xanuunsanno meesha mudan yahay iyo meeshay mudan tahay iyo xafiiskay mudan tahayna inaan u hor kacno la galnona waa u ballan qaadaynaa, maadaama ay yihiin dad qiimo leh oo maanta dowladnimo inay dalkooda ka hirgasho diyaar u ah. Dowlad haddii ay jirto mucaaradna uu jiriyo oo meeshii wax ka dhiman yihiin ka toosiya, dowladduna ay iska saxda markaas meelahaas. Waad ogtahay muddo badanaa marka mucaaradkaanu soo jiriyey, dowladdaba markii la magacaabay ilaa haddeer sidii loo ridi lahaa ayaa lagu howlanay. Arrinkii markuu suurageli waayey marka oo marka ay timiday meel marka wax walba ay caddaadeen oo shacabka Soomaaliyeed ay u caddaadeen ilaa maalin walba hadalka haddii lagu soo celiyo damiinku xataa waa fahma,
ay wixii caddaadeen marka kelimaddan uu madaxweynuhu nasteexada ula jeediyey ama uu ula jeediyey fursadu inay jirto, mucaaradka fursadu inay u jirto toosina uu ku muujiyey, waxay marka uga jawaabayaan waxa loo yaqaano kelimatulxaq yuriidu biha albaatil. Madaxweynihii maadaama uu yidhi mucaarad waa loo baahan yahay, talahana la siiyo, taladii waxay u dhiibayaan marka ay soo jeedinayaana waxay noqotay mid dhahaysa waxaad hadda haysatiin meesha ha ka baxaan, waa xukuumad ma ogta, waa hadda socda oo dowladnimada wadnaheedu waa xukuumadda oo laga rabo shay walba, adeega bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba iyadaa laga rabaa, waxa muhiimkaana waa iyaga. Meeshiha laga bixiyo ee hadda kadib xukuumad ha la aasaaso iyadoo dowladda inteedii badneeday ay qaadatay muddadii 4 sano aheeday 2 sano iyo ay marayso, wuxuuna 4 sano ay yihiin. taas marka waa kelimatulxaq yuriidu biha albaatil, waa meesha aan leeahay min idlaaq albacdi wa iraadat lkulli, macal madaxweynaha ku jira waxay rabaan marka dowladnimadii dhammeedba inay isku qarabudanto, oo haddii ay xataa xasan cali kayre ay ula jeedi lahaayeen kaliya waxay ahaa laheeday ma og tahay mucaarad oo ra-iisul wasaaraha ku wajahan, laakiin waxa dhan ay ku wajahan yihiin.